رمضان كريم ومد الصوماليات يرمان مسلمين تمالو البجوكتان صومالي جمهوري دي دوين يمام القبلات دي دمان تين حايد الله رمضان كان كيسا كلا إلهي هنوغو غارسي عمر دار يعافي مات يو برواقو يقواري جو دمات مان تانو وكسو هادلي حدا نوانكو علينا ومد الصوماليات مسلم كأه سماها جعل يعني لغو كتسو من عددك لبنين ومحابيسة وحوالا شباب كهايو يحوغان لغو كبايو هرابهو اقدادايسان ومسايرق بتاع اي صوت دوبين يعني لغو قلدامين انو هراب لما هدلو هاي صومالي دا كالي افكين انتبين كشاكتان رمضان على الجوغاي ولالين حوالا هوغو قفنا بنتو واسكورت بدن تهتد بدن هاتا لقلدايو حتى صوخا قادنا اركاي ويلكي يرايو اسما وحاس فقارة موهما خان وحيالة داد يوك بدون والاقل دارك شباب انقو مانا ليه الشين مانا ليه الشينين والاليالو ماشان وقعد كاني مرقات كأهدين لول كاينا مركان كسارينين مرقاتيات كأهدين قف كستوء فيديو كان قاري دونو عقل ليه محايت هاي السبب تنقو قس بيسو اتوسو اتابسينا واقعنا تسارة كلام كسينا deegan cali madaxweyne dego maba ka hadlin nimankaas waxa taa been marka la sheegay waa la tuusista anagu dhulkan u badanahay oo naga soo raadiyo meel kasta waa degna laakiin deegan cali marka la yiraahdo lagu soo xagaago waa taqaanin maxaas imoqo kori dhulkaasana lagu yimaada meel kasta waa naga helaa laakiin geedka weyn oo lagu yimaada waa kaas odayaalaha inana waa taqaanin cod marka hiraab inuu isqarxiyo waxaan aynu u dhinnay inood ogtihiin inuu to madax soo doobta dhaawacay xawaalo sariir saarna xataa inuu isku qarxiyo dantu geysay oo ayaga qaar kood inta isqarxiyeen inta soo hartay in dawladdu shabaabnimo u xirtay oo qaraarsan oo ilaahay wax waadle mo shabaab idan noqdo ay ka taagantahay warkooda yaa lagu kadsoomin anoo marka carada soo indhiindhay ilaa maantay markuu warkaas soo yeeray qof aanan hiraab ahayn hiraab markuu si kala baxay habar gidiri abgaal ahayn kuma soo arag hiraab badanaa jiraan u malayno kale oo yaanan ku degdegin sida dudubleena kuma soo arag sheekhaalna kuma soo arag warkaas labadan munaafiq oo barbagaandada badan oo ciilan oo dhaawac sariir saaran inay isku qirxiyaan ciil ku geey waayen oo ciil ay qabaan shabaab inta u soo noqday wax u hadlay ama bambo u tuuray ama isku qirxiyay waayen wax beentana faafinayo wixii shabaab anaga aragtidaas ay noo taana ugu horeeyo iyo qof kasto xawaadle wax jifa xawaadle kamid oo ay go'aan gaartay in ma jirto xawaadle wad ugtiin waa mideysay waana isla dagaal gala ma kala harin dagaalka waa ku wada jira hadduu qolo la heshiinayna asoo wada socdo dhaqankiis iyo dadka waa la yaqaanaa aad arki laheedan iyo deegaanadooda laga hadlayo reer kaligiis heshiis soo geli karaan ma jiro dadkaas hadlay laba nin kulley waa maxaabiis oo ognaayo codkooda waa aqoonsanay iyo magacooda qaybuna waa walax awalba shabaab ahaa qaybuna waa inta soo harto shabaabka oo hiraabta oo faafinayso aabiyaashood cadaada laga soo xirxiray yaanan marka laysku gafin annagu shabaab haddaan noqonayno horaan u noqolahayn ayadan wiil naga dhiman oon oday naga dhiman oo qarash naga baabi'in oon xabada naga khasaarin oon hub laysa saarin aan iska noqolayn haddaan rabno khayaarka anaga leh seen ku noqonaa marka mara rag soo duugnay oo la isqarxiyey oon kumanaan soo bandhignay oon deegaankayna ka saarnayna joogin oo qof kasta oo soomaali dhulka ku safraa u ogyahay maxay tahay inaan ka adkaadoon eriyey adiga ee daawanaba aqliyaad leedahay sababta intan uga dabataga u leheshiinaa maxay tahay markii dadka baawarka saaran la gubayay oo ceelasha la iska duugay oo dagaalku meel xun galay aasi dhimashada aan intaas ugu joojiyey hiiraan joogana lii shiir kara hadaan rabo soomaaliya odhana lii shiis abgaala ugu horreeyo dirisna leh heshiis uu leeyahay wixii tuuta watay shabaab basa isdagaalsan deegaanada abgaal abgaal weyna lamana qarxiyo ceelna lagama duug waa heshiis shacabkooda habar gidirna waa sidoo kale weligay qarax gurceel iyo dhuusamareeb ka dhacay ma maqlin isma dagaalsano wixii tuuta wata basa isdagaalsan marka annagoonan u kala harin aan nimankaas meel cad kusoo sheegnay meel cad heer intay media soo istaagaanna soo habaaraanay gaarin heer ee hadda sii qaxaanay jubooyinka ayagoo jooga xawaadla soo socday xawaadlo hiiraha waaba naga soo saarteen intaanoo daba socotayna yiraahay inay gaarin cali madaxweynaha shabaab lihi shiiyey dadka dhahaaya marka
علي مدحويني odayaashii sana dadku waa yaqaaniin xildhibaankii sana waa yaqaaniin waa sanbulush gudoomiyaha gobolka hiiraana waa taqaaniin waa cali jeed yusuf dabageedna waa taqaaniin dadka lama sabatay intaas ka dhalatay ayuu shabaab heshiis leh ma aragteen dadka matala laga qaymaa qof awl reerku u dhasho shabaab inuu ay laga yaabo ama maxbuus warkiisa ninkii idaacadda la soo istaagay inuu shalay ba shabaab ayuu dadka isku qirxinaa wadiin sheegay soomaalida aqli ku filan waa leedahay lama gaadi karo qabiil kasta irid laga soo galo leh iridii laga soo galayo furan markaad aragto uma baahnid inaad cid kale dhageysato warkaas waa run laakiin meel kale dad ka hadlayay xujuub iyo halkaas beereebaal reebtiga degayber madaxweyne dhulkan buuxay cabdalla samatali saadogo wixii inta ka jira baladweyne ku tagay yeber diga degan dhulkaas la tirinayo waaba dhul kale oo xawaadla kala degan marka heraab waxaa ku sheegi jiray walaahi banaankay keereen si u socdeen jireen cali madaxweynaha shabaab liishi maxaasi muuqukurin waa ka soo tagen qofku markuu been sheega moogta waxba iska soo iloobaa waa ogtay qofku markuu been sheega waxba iska soo iloobaa marka magacyada iska qorteen cabdulla jimcaale maxamed xuseen cali xasan cabdi cabdulaahi nuur magacyo qiyaas oo magacyada soomaalida iska qorteen waxay yihiin kuwan waa cali madaxweyne waxaan madaxweyne waana kana waa joognaa xawaadlana waa joogaa aniga ara idin hadluu hayo shabaab meel aan ku liishiina ma jirto meel aan ku liishiina ma jirto weligaa inaan liishiimayn adduunka xataa hadduu gadoomo midka noogu dambeeya intuu kharjaf ka yiraahdo la meeshiinayna shabaab waaba bixina maba joogaanba ma shabaabaa tarda joogo ma shabaabaa xalfooli joogo ma shabaabaa ceelhariiri joogo ma shabaabaa muqokuri joogo ma shabaabaa maxaas joogo ma shabaabaa teedaan iyo goobo iyo joogo waa maya ma shabaabaa deegaanadaas joogo miya soomanu jooga ma aboore uu joogaa waa maya xaa marka waxaad noo sheegaysiin miciyiin maxaan ku leeshiina maba joogiya maxaan ku leeshiina meenta doonaan keenayna soomaaliyay intaan idin wacyi geli karoon been idinka wacyi geli karo waa idinka wacyi geliyay dadkan mahad salaad iyo karataa iyo ay hogaamiyaan ayaga khawaariij ah cid la soo gashay ku lagu duubtaanay raadinan waa soo noqdeen madaxay soo duubteen way soo noqdeen qaraxay isku soo xireen way noqdeen waa la xirxiray cid dhiiqada la gasho xumaanta la fasho oo wixii yihiin la noqotay rabaan annagu shabaab ma noqonayno haddaan noqonayno dagaal ka hor qof dhimana noqon karna khayaaraan lahayn soomaaliya o dhan i joogay weligaayna annagoo noqonay ma aragteen hal iyo laba iyo fallaagaa waa iska jirtaa qabiilo nin xun lagama waayo mid fallaagaahu iska jira oo khayaarkiisa u galo laakiin annagu shabaab maxay tahay danta ku leeshinaynaa gooran bixinnay sababtan ku leeshinaynaa maxay tahay waxaan ay ilmahaanu faafinaan waa ilmo aabahood mid isqarxiyey iyo aabihiis mid uu shabaabnimo u xiran yahay iyo walaalkiis mid uu shabaab yahay waa maxaa ka sugay adiga ninka maad karataa uu adeerka iyo inta life soo galo oo wasiirka cadaaladda dhahayo xawaadla shabaab liishi hada xilguntade waa taqaaniin taliyaha guud ee ciidamada khawaariijta ninka ah iyo asiga labo habroodoos la dhalataa kala dhashay isku jifoosaadna waa isku yihiin maxay noo sheegaan marka waxay noo sheegaan maxay tahay yaa xilguntada horaa idinku sheegay cayruu sheegtaa ayaan lu sheegtaa ma aha waa nin saleemaan abargidiro raaciga le yaa marka yuuna idu waalin hooyadiisna waa reer muuse marka dadkan saasaan u naqaanaa reerahaan inta kasoo tageen ay jifooyin kala sheegteen waxay rabaan inay meesha la soo istaagaan fayuuskooda iska raadsadaan shaariya laagu dhaha laakiin waxay idiin sheegaan ha rumaysanaa adduunka idaacado waaweyna ka jiro oo madax bannaan kuwa caadi oo dhadhaxaad oo xalaalah oo af qabiil ku hadlinaa jiro dadkii la sheegayo waa liheshiyaan la dhahaya odayaale iyo dhaqan iyo afayeenal oo sheega aad arki laheed aniyo waxay ku liheshiyeen iyo wixii u geed barnaamijku intaasuu ku saabsan yahay yaanan liidan waalin oona been liidiin sheegin oon liidan masabidan wax ka jiraaho ma jirto weligeedna dhici mayso weligeedna lama arkaayo labada ninood kasoo maqasheen xilguntadii wasiirka cadaaladda ay ka bilaabatahay ku eg tahay cid kaloo sheegaysa soo arki maysiin haddaa cid kaloo sheega aragtana ama waas habargidir ama waa abgaal soomaali kaloo nasab oo sheegaysa ma jirto labadaas qabiilna waaba shabaab waa wax loogya waa kuwo isbaar u taalo iyo kuwo shabaab oo isqarxiyo maxay marka annaga shabaab ay nugu sheegaan maxay nugu sheegaan sida rabaa laysku xikaayay jiro wax layskaga sheegi jirin laakiin shabaab layskuma sheegi jirin dantaa ciishay marka shabaab layskuma sheegi jirine sidii kale waa laysku xikaayay jira haddii la rabo waa la diriri jira raganimo aheed xeer noo yaal aheed
لكن شباب إن نوش يعنى وحواي إن إسكر حيان بس أول من بوك مال ضد بدن الجوعان إن إسكر حيان بس أول من مركب كوسعدة عذابك كوسعدة هيك قيار وايد السلام يا